ما كمي تهي دادك نفر هبينكي وقت بدن مسوچي دا ما كوغو عدك تهي إن الحيل هو رصيحته هذا بحال أيا لغوها يا دادك هبينكي نفر اي هرددو اي كجورتو إلا لبدا هبين ما لكا جارنا أيون هردبو كسور دعين هذا بحال أيا نوها يا هذا با وحن إذين هيا وربحين عجيب او كسابسن دادك هبينكي نفر وقت غنير نسوچي دا هدبا وربحن اي قبرو سو سارين اي وحا لوو فلانقيي لباتة دو هردلاانتا اي سيدا حال لوو هليكرو هدبا وربحن تن او حيسا غارالي كداوو چنل كيغا فرحي عبدالله مهساريت داد كتنفره بينكي هدا تهي حال اياه لوو هيا كو واينا دوحكا بدشو سيدا آت هبينكي او سيحطو تاسينا وحي هجا چنكرتا قابكو وچركاغو او شخيو ايا عافي ماد كاغا سيدا اي شيغين سينيسي هندا يوكي ايوولي با استراليا وحي ديرادة ساريان داد كتنفره اي جركودو او لقب صدي ان الاحي اللي دنب ايوغو اي سوچيدان فرسموين كالاديك سيدو حاكمدا ان حلي اسكميد اه لصيح ده هبينكستا إن laga fogaado cabitaanada hurdalaanta keeno iyo in subaxii la isqurxeyo baarayaashu waxay sheegayaan in qaabka ay wax u baarayaan uu u muuqan karo mid iska caadi ah laakiin isbeddel aad muhiim u ah uu ku yeelan karo nolosha dadka qof kasta waxa uu jirkiisu leeyahay qaab uu u shaqeeyo oo la socda qurax soo baxa ama qurax dhaca waana sababta aan habeenkii u hurdno balse dadka qaar jirkoodu soo jeedka ayuu aad u jecel yahay marka loo eego dadka kale damaashadka subaxii waa in la tooso xilli hore daalna la dareemo hadii ilaa xilli dambe habeenkii ah la soo jeedo dadka dhafra waa ay ka duwan yihiin sida waxa jecel yihiin inay sariirta iska jiifaan ayna soo jeedaan iyagoo firfircoon ilaa waqti dambe dhibaatada dadka dhafra haysto waxay tahay in aysan لقب سنكرين حير كعالمي اه ساقال إلا شان اي ألارمي سبحي لوغ توسو ساعات كهور انت او سنجركاغو ديار او نقون انات سريرتك كعضو ان هبينكي لدفرو وحا للا حريري عافي مادرو ان اي كنتو سينسيه ندا وربحين تنقاذا نغيو حي علمي باريس كو سمييين كو يلبا تنقف او هبينكي او نن انسيحان كواسو قياستي labada iyo barka habeenimo ee saqda dhixi ka dib seexda hurdadana iyagu ka toosa 10ka barqanimo talooyinkooda waxa ka mid ahaa waxa toosta 2 ilaa 3 saacadood ka hor xilligi aad ka jirtay barnaanka u bax qoraxdana isku dhig subaxii hore sida ugu dhaqsiyaha badan u quraac subaxii oo kaliya samee jimicsiga maalin kasta isku xilli cun qadada waxnaha cunin wixii ka dambeeya todobada fiidnimo kafe iyo wax la mid ah ha cabin wixii ka dambeeya saddexda galabnimo ha seexan mar hadii la gaaro afarta galabnimo waxaad seexan kartaa 2 ilaa 3 saacadood ka hor xilligi aad seexan jirtay iftiinka nalalkana iska yare markasta xilli isku mid ah seexo xilli isku mid ahna soo toos saddex isbuuc kadib dadkii tijaabada lagu sameeyay isbeddel weyn ayaa ka muuqday siduu jirkoodu u shaqeeyo sida lagu xusay warbixin wada jira oo qubaradan ay soo saareen natiijada joornaalka dawada hurdada waxaa ka muuqatay in dadka ay barteen in isku xilli ay indhaha isku qabtaan ayna hurdaan laakiin waxaa la arkay in hurdala'aantooda ay yaraatay walwalka iyo walbahaarkana ay ka yaraadeen sidoo kale natiijadu waxay muujisay in sida ay u falcelinayaan ay dadkaasi ka soo wanaagsanaatay sidii hore jadwalka dabeecad yar oo fudud waxay dadka dhafra ka caawin kartaa in qaabka jirkoodu u shaqeeyo ay beddelaan ayna wanaajiyaan guud ahaan caafimaadkooda jirka iyo maskaxda sida uu sheegay professor Tabra Iskeen oo ka tirsan jaamacadda Surrey hurdala'aanta xun iyo soo jeedka jirka waxay dhibaato u geysan karaan hanaanka jirka waxayna sababi karaan cudurrada wadnaha kansarka iyo xanuunka macaanka ama sonkorowga ayaa warbixin soo baxday lagu qeexay mid ka mid ah astaamaha ugu weyn ee jirka uu adeegsaday isku dabaridka quruxda waa iftiin
balse waxa lagu taliya in jirka iftiin badan loo bandhigo maalinkii habeenkiina aad looga yareeyo dadka inta badan habeenkii soo jeeda ayaa iyagu leerarka ay u shidayeen ama qarkood mobile ku soo jeeda taasoo quruxda qofka hoos u dhigaysa inaad si aan dheelitirnayn u seexato iyo inaad toosto xilliyo kala duwan waxay sababi karaan in caafimaadka gudaha jirka iyo siduu u shaqeeyo ay halis gasho haddaba ka digtoonow inaad habeenkii dhafarto ama waqti dambe aad seexato